Em se chil ba thai. Todavía estaba. To todavía toban, mashallah. Somala laga hela. Ma so ban chartay, Aasha. May walaalo. May en ma so kuftay. Ha beriga yaraba dhow jeer ku fa. Ha im sanin bay haayeen. Ya. Im sanin. May dhawaan ku soo wadaa deber jeer ruuga geeyay xayra marxaday. Ha laakin taayiradu wax ma ka qabtaa taayirada wax ma soo gaareen. Dawa yaram xadan dana hooya baslin iyo xay marisay iyo fix iyo wax. Fix ambar chiq halka ambar chiq kadi ambar chiq baa lagu mariyay. Ha ambar chiq iyo xasay mar marisay. Ambar chiq kadi.